عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو هذا سودو هذا سودو هذا دمام ولا لا قيمة بدن الميل والبد جوكتان يسي والبد جوكتان وساعبكين ويالكين عبد العزيز أو إذن الله دهور نما وناكسن حقيقة دمانتين وإذن سلامة يا حالكو حماضي أريمها فرأي كسي بحيان أرضي دي دلن يردي مقالة المقدشة أو بابور لغو دردري وأكو السلام محمد عمر بابور لغو دردري ميت كيسي أيان إذن توسي دونا مردو yar dhalinyaraha oo arday ah oo maanta ka mudaaraaday dareenkooda muujinay xaafadda degmada madiina waxaan kaloo idin maqashii doonaa ra-iisul wasaare cali khayre xasan cali khayre oo ciidamada isku dhafka ah uu ku yiri waxaasoo dhan waad maqli doontaan waxaasoo dhan idin hayaa waxaasoo dhan idin hayaa runtii waa dictator waa dictator ninka ugu xun waa ninka ugu xun maxamed siyaad bare ka xun waa ninkaasi waxa waay khayre way khayre ninka xun soomaaliya ma soo maraayo mana soo mari doono marka waa idin maqashiinayaa ciidanka waa lafdhabarka ummadi ay leedahay ciidanka waxa waay amniga halkan ku fadhiyo amnigan macnaha ku adeeganayo magaalada aan ku tegayo waxaa ka mas-uul ah waa ciidanka ayaa horta macnaha hormuud u ah hadalkiisi runtii ra-iisul wasaaraha khayre aad iyo aad buu dilqaaf u lahaa dilqaafkiisa waxaa ka mid ah waxaa la idinku tijaabinayaa wix ay sameyn waayeen kuwii idinka horreeyey waxaa la idinku tijaabinayaa macnaha hubka nuclearka waxaa lagu tijaabinayaa north gordon maqli jira mugta north korea ayaa hub nuclear tijaabinaysaa maqli jira mugta laakiin ciidankii ayuu yidhi waxaa la idinku tijaabinayaa wixii ay hore u soo qaban waayeen ciidamadii hore taasoo way caddahay qof walba oo waxgal ah wuu dareemi karaa waxaa la idinku tijaabinayaa ciidamadii hore xasilinta magaalada muqdisho ay soo qaban waayeen nimanka xiraab ay qaban waayeen waxaa la idinku tijaabinayaa inaad xiraab qabataan markaan inaad xiraab qabataan waay hadalka sidoo u dhacay waa sidaas askari ka mid ah ciidamada ayaa iscelin waayey wuxuu yidhi mudane ra-iisul wasaare uu yidhi wt annaga wuxuu yidhi ba waxna lagu tijaabin maanaa camal yarka wuu iscelin waayeymarkaas mudane ra-iisul wasaare istaag baa la yidhi waa maqli doontaan idinkaa dhigiina ka maqli doontaan aniga hadal idinku daalin maayo dhegeysta marka waxaan codsanay ciidan in laysu keeno ciidanka laysu keeno waa idinka idinkaa laydinku tijaabinayaa wixii hore u dhici waaye balka warama wixii hore u dhici waaye idinkaa la idinku tijaabinayaa wixii hore u qabsoomi waaye idinkaa la idinku tijaabinayaa ciidanka meesha fadhiya qaar baa asaga ka waaweyn niman odayaalaho waaweyn baa ku jiro ciidanka hore soomaali booliiska iyo militariga iyo nabadsugudda ka mid ahaa mid ka mid ahaa ciidamada ayaa dul qaadan waaya hadalka ra-iisul wasaaraha maanta oo markaasi uu hadlaya uu macnaa ka dhawaajinaya marka dhegeysta marka aad baa ma muxuu yidhi mudan ra-iisul wasaare hadduusan garan karin marka ra-iisul wasaaruhu hadlaayo inuu dhegaysto looma baahna inuu amniga magaalada sugo soo sidaas maaha ay soo sidaas maaha waa la qasbanayaa marka shacabka macnaha ciidanka waa la qasbayaa waxa leh soo sidaas maaha hadalo kalaa soo socda ka khatarsan marka la socda ninkani waa nin dictator ah waa nin daaha gadaashii laga xukumo waa nin daaha gadaashiisa ay u fadhiyaan qatar ay u fadhiisa dowladda qatar ay u fadhiisa waay waan ka dhareysannahay dhegeysta haddii uusan sugu karin inta lala hadlaayo marka horea lagu soo khaldamay halkan in la keeno waxaa ka mas-uula ciddi keentay marka marka hore haddaan la soo barin intaas askariba ma ah askariga waxaa la rabaa inuu meel taagnaado san dhaqaad dhegaystaa waa miirta la falaayo hadduu askarigii rabo meesha ra-iisul wasaaraha ka khudbeynaya inuu isaga ka khudbeeyo waa dhibaatooyinka naystan mid ka mid soo maaha sidaa ay soo maaha sidaa waa qasbasho marka wuu ka macnaha wuu qasbanayaa ciidankao qasbana oo qasbayaa hadduu mas-uulku ay ciidanka ama shacabka u khudbeynaya ay raalli ka yihiin oo ay ku qanacsan yihiin hadalka afkiisa markuu ka soo baxay u sacbin lahaayeen markuu hadalka afkiisa ka soo baxay u sacbin lahaayen soo sidaa maaha soo saas maaha ciidamada asagaa qasbaya dalka
دلك نيوال بو نيوال بو أودا هذا كتش نيوال بو ضد كاي ضد نمال هذا كتش نكاني والله من دلسيو قامين كرما نكاني دلسيو قامين كرما دلك قالك صقل وحنش على أنا مقشية خال كريز الوزراء وعيد ما تقول جدي وعويري بلدجيس تمرك waan otsanay ciidan in la isu keeno ciidanka la isu keeno waa idinka idinka la idin ku tijaabinaya wixii hore u dhici waay idinka la idin ku tijaabinaya wixii hore u dhici waay dalka gadaalka soo gala waxaan u sheegay raisul wasaaraha oo la hadlay ciidamada isku dhaafka ee magaalada muqdisho loo sameeyay wuxuu yiri wixii ciidamadii hore lagu tijaabiyay u soo gudan waayeen baa idinka la idin ku tijaabinaya marka waxa waay waa wada fahsanna waa ka darsanna waana ka baxsanna abti caafimaadkaaga ilaashanaysa laagu aan ku sheega ragani ragii dadkii u soo halgamay baa wili nool dadkani dadkii dhuk lahay baa wili nool dadkii baa wili nool way dareemaya ardaygii baa ugu horeysa maanta magaalada degmada madiina ka mudaharaaday imtixaanka loo keenay waxay ka mudaharaadeen xataa waxaa jira ciidana masuugida baabuur ay leeyihiin oo hal wiil la tagay hal wiil la tagay intay qaateen asagoo meeda jid ku soo tuureen marka umad Soomaaliyeed baa aa ka jawaabi doonto umada reer Muqdisho ka jawaabi doonto ficiladani socda iyo madaxdani waxa ay ku hadlayaan oo ay ka muuqato caadifadii iyo qabyaalad inay ka muuqato iyo canuuna marka dhageysan wasaaradda dhammaystiran waa 9 maalmood kadib mudana ra'iisul wasaare askari ka mid ah hadla marka maxaa la isku tijaabinayaa maxay tahay waxa la isku tijaabinayaa marka askari ka mid ah damiirkiisa sii waayo cadowga meeshani jooga Muqdisho asaga lagu tijaabinayo wuu fahmi waayey markaasu yiri mudane ra'iisul wasaare su'aal buu weydii karaa istaag baa la yiri istaag yaa ka tirsan tahay booliska aw talyaa u tag baa la yiri waa laga bixiyay adigoo kale maaha la yiri inuu ciidankaygi soo galo way caddahay marka sheekada ama fadhiya ama iska dhaafa maalinta idin ku timaadaad sugaysaan haddii ceymasho leedahay ka hortaga dulligan ka hortaga dulligan ka hortaga insha allah asagu ra'iisul wasaaru ma askari ba horta ma askari ba waa shibil waa qof shibil ah mar cad waaye taliyaha ku shaqalay marka madaxa ninka taliyaha askariga hadduu qaldamo taliyaha la tegi karo taliyaha la xisaabtami karo guutada ninka uu xukuma xukuma ama koreelka xukuma la xisaabtami karo maxay taas ra'iisul wasaare shibiliyan ah askari ma aanay shacabka su'aalo weydiin karo xataa ra'iisul wasaare sootaa mar ra'iisul wasaaru waa shibil waa qof riyada waqof shacaba oo la soo magacaawdo ma aha inuu u dhaqmaa sidii dictator oo kale nin ciidamada maamulaya oo kale oo dictator inuu u dhaqmaa ma aha ra'iisul wasaaru haduusan garan karin marka ra'iisul wasaaru hadlayo inuu dhageysto looma baahna inuu amniga magaalada soo soo sidaas ma waa saab xoog ah oo qasbasha la hadlayo marka hore lagu soo khaldamay halkan in la keeno waxa ka mid ka waraba marka dawladda aan rabno waa tee nidaamka aan sugeyno waa kee dadkeena himilada ay filayeen waa aan ma heleen dimuqraadiyadii la rabay ma la helin lama helin ka daara oo dibi dhal baa timid ka daara oo dibi dhal suma wallahi wallahi ninkaanu xoogeysta wallahi laba iswareysato waa la weynayaa ninkaanu xoogeysta laba iswareysato waa la weynayaa laba meel kuwada kulanta waa la weyn doonaa hadduu saan u dhaqmayaa ciidamadii oo saan kula dhaqmayaa nin ciidamada saan kula dhaqmayo maalintuu xilka maalintuu dalka wada qabsado wallaahi axmed madow waa sheegay muuse biixiya laga ninkisiina laga ninkina as'alle soo socokaabo marka ninkani ilaahay shartiisana xijaabi shartiisa ilaahay naga ruuciyo waxaan galo rabaa inaad intuso video arday soomaali ah arday oo reer muqdisho oo maanta lagu dilay magaalada muqdisho oo baabuur lagu dardaray aad baad leedahay walaalkay tanka waxa la qaadan karaa ma runtii waa nin qof Yuusuf aad baan kaaga mahadcelinay Yuusuf walaalkay qof shibil ah ana Cabdiciis maanta ana waan tafadhiyo hadduu macna Abdul Cali Gaasir Prime Minister iga dhigo waan dacabta oo kulli waa dareemi karaa saaxiibkay waxa uu soo qosoda xitaa ila ka qosidsi ee uu Prime Minister iga dhigo ana Cabdiciis macna military maan ahay may police maan ahay nabi sugid maan ahay waa may laakiin waxaan ahay nin shibil ah dimuqraadi ah oo shacabku ciidankaba ay u furan yihiin oo la hadli kara
مركا أسكري يرين مدن رئيس الوزراء حتى احترام كيسفيري خيري حتى مدين حس علي خيري حتى مدين مدن رئيس الوزراء استقبالي هذا اللي يوم السجن مركا نيكاس مرقوت المامي كرا نين ديمقراطية لغو مات المامي كرا ولا لغو مات المامي كرا والله أنا لغو مات المامي كرا إن نيكان شرطي سأد بفقته مركا وعاك لو صوص عطا أن رواينا إن تصل إن شاء الله فيديو مهمة ومدارات كذا عي ما أنت دق مدى مدينة إم مجال هذا مقدشو ومدارات كذا عي دق مدى مدينة إم مجال هذا مقدشو أرضي دي أيام مدارات بابور أيضا طرع أيام لتجاي ويل كم إذا أرضي ده سومالية إم مجال هذا مقدشو رير مدينة ميت كيس أرضي ده ساسو قادم دونا نايو ستار كدون تام هداك أرورت هاي فلا هداوان هداك قفوا إنتاي وداوان كرتا وس حكيمي كرب برامج كا أدبو على الحين marka dawladda waata saasugeena maanta muqdisho dawladda aan rabna waata dawladda aan wasaabtumeena qabyaalada ugu saabtumeena waatan ardaydi indhihi u wixii umada Soomaaliyeed mustaqbalkii brijilka maanta jooga bedeli laha waa kuwa sidaan loo galay walaalayaal waxa rabsado oo looga soo jeedo gudaha gobolka Banaadir doobii yiri soo shaatweena oo kuwa saartay oo ku banaabaxayaan وأنا أعرف أن هذا المكان هو ويلك كركي سو ساريا فيري هذا كورا مجدا او ساريا مجدا ويل تيجي دونان سبحان الله ويلك ولا كينا في صلاه مرك واحد واحد تكاس واحد تي ويلك اركب مرك كاس واحد تي غاري قال او مسؤوليتي اوي دولن نمدي اوي شعبك وحي ربينا اوي وحي بلا هيا لما هيو لما هيو وعلى لا قيلنا ان انو ما قديت قبيالديا ميدي قورن ماها وعلى لا قيلنا وعلى عندنا عدالتي سنان ديمقراطيه لكن ما ممكن أصبح يحرطوا كاي لو بنا بحق وحقبت يري ودوي كو يحرن لا فضي ولا قشة قينين صعب اختيي وكلان كمتي ما انت مديني دا كيلة وي ودا حتين عرضي دا إلا المرافر إلا المرافر ويحرن تاي وانت التوامي وابلت الامامي دواي كاري وحالة قل لي دا كيلة ما مصدق له إن بابور لو قدر دارو لمرسيو إن رئيس الوزراء سيدا أوجه أهله أو عيد كيرا وريا إيه صعبي أما بح إيه صعبي أما تليا يقول تك بح عيد بدل عليك بعيد كانوا كله على دل ساس لو ما معمولي كرو سل دل ساس لو ما معمولي كرو واتو عم مذوبه هالجماعة وين إيه سوماليا إيه جبلان إيه أنا وبحي زعيم كوفي عن أنتو جامي قاعد أنتو جامي معمول قبل هذا عم مذوبه هو يهاي وعويري معوير عم مدو دولدو فيسبوك جاية سوشيال ميديا هك كرتو هك ويناتو ما كوينا نيسو زالا كجرو دولدة قيارا كجرو وها كجرو مارة معناه معاي ورير عوين كأي شيء إلهيها كلس تي في وشقينا أي شيء وهذه بريئة يا عبد النور دي ما لا أحد يسمعنا نظارة كجرو نظارة nadaara iyo soola iyo meel ay meediyadu u hayaan waxa waa wax Axmed oo sheegay oo ka qeylinay waa uu yiri Facebook ha ka weynaato ha ka korto Facebook iyo social media
دولت انت اصلك ما هي قبان كرتارت رنتي ما رنتي برك الله هذلو والله برك الله هذلو حالات دل كينا وانا مات دل كينا ما فيها هاي ستو دل كينا دل او حد ده قداش يسكى حكومة او عالم كودن انا تكا عمبار لك نغبة دل عالم كودن تكا عمبار لك نغبة ما تغانين عربا نعضي خليجا نعي معناها قدام الإسلام كي قوري كتاي ما والبين لقى صوفا قوقي ما تقانان تتكاس او ده قداش دولدين كحكومين ما تقانان وقدر ولا ليا لو قالي ودورها يي ما يجلسي سا قعوتيك دتك او معنا دا وعيدة قبا دتك معنا دا يلا السكوي كو صار دوام ما دا ويس ودن كيدا ما قيسو ما انجلي ما سيسو ما سيسا ما انجليو لكن يي ما انجلسي سا ما تقانين وعي ما انجلسي سا دتك معنا ودا ارهابيين تا ارقا قعيسة دا اسو سو ديبا او كلا اما مارتي ودا مضو لكسو عرر اي اي ما انجلسي سا ولال dadka waxay mangalisiisa kuwi daaliban ka tirsana kuwi al shabaab ka tirsana kuwi al qaacida ka tirsana kuwi macnaha run anti dowlad islaamiga ka tirsana kuwaasay mangalisiisa walaal kuwaas oo yaa nimankaasay mangalisiisa oo ay tiraa kale dalkii ku soo dhawaada dalka noocaas dadka ay matalayaan dadka ay u daba feelan yihiin nimanka wahaabiyiinta ah ee maarata iraniinta oo shiicada kula maamantahay walaal aska qabana إن شاء الله أسكى قوانينا سمت سوالي ذو حوش شيئا داد كان يوم بسوليين تان بسوليين ويستان ماه والله ثم والله ما وحان سود وينيا كتلذي شلي قصو بيرن لباتن صدن إيسيدات دحل لبان جبلان أدبان سود وينيا وعلى نيوسكي يغفعنا انت أي سيدات دي فبرو روحي كدن بي كتلذي بارلبان كمعارض كدولود كوا أو عدد كوضو حتى السياعي عقينا يعني أبغل أفرتن إيسيدات دحل لبان بقول أفرتن يزداد حليوان ثم والله عيد مثلا شلق يروق بيني معنى ذو حواي هدي موشين لقينا أفجنبية قبته واي عمر هدي أف لق موشين لقينا حليوان هذا قريها وقلاواي هدي موشين لقينا معنى بارلوان قوة حرت واي وحاس واي وحلا لوجي ذو عضاي مركا رنتي مركا الله هذا والله مركا دين شرنتي دين شو نين آنا ما حبط إنه ماركو سي ما هني أنا هل تبر أكو سينين قدر الله هيا ولا نين أنا إسبتال كودي سيني داو عادنا كود ريالين قدر الله هيا تركي إسبتال بيكود سيسا داو عاقي بيكو خادسا إسطنبول بيكو جينيسا إسطنبول كوسو داوينيسا ويسو بحنانينيسا دياري بيكوسو علينيسا هل شيني كابحي ميس وعاصل تركي ويكو سمينيا إماراتك ويكو سمينيا سعودي عربي ويكون سمينا سميقا يا سعودي عربي لقيه أو لقصو داوي أو أنا هل شنين دولت سواني كبعين لكن قدر ولي معركتين فلايت قدر أو ناوع سيدة ضحكة دكت معركتين ولا لا معركة إيسان معركة دونتان لكن إرهابي وداد وين أو توقة أو إرهابي أو قوستو بحصد أو ضحس كده معركة إيسان ولا لا يا لوق علي ياخ ورشعب كي يقو وحفهم ولو عشعب كي يقو وحقرته ورشعب كي يوح بضمبان وحديشي وحقرته وحقوانا قاته أرضيذي بلانكي مستقبلكي وبحي بريتو مستقبل أحدي بريتو أياسان لو طمينة يا أياسان بابور الله ودردر يا لو جيدك الحيس لو جيدة يا ميا لو دول غاذان كرا ولا ملو دول غاذان كرا ولا ليا لو قعلي ملو دول غاذان كرا آوي اللي بان المتري شعب كان المتري يا آوي آوي الشعب كان اللي بان المتري أرضيذاني مي سلين وحمد تلمي سلين ويليهين ويامسيهين وادو قومين وادن لي توكو شبا والله حلفي حلف الان تاكل جر وروح اجر اني واخ كو قبانا حتى ليست تاير ولالكي لكن تركي واحد بو اي مقبتانيه واحد اول بو قدو اي قبت برادر لكن رفيانك ادونك متقانين دلالك ادونك هلك كاميرا او معناها ارغيسد كسو دوبو كل حيسته متقانان وقدر وفاد ياسين كاميرا فيديو اي كسو دوبان نمالك انا لو قلي كرين او اذا عده ريقل بيتك انا تيه كرين اي انت كسو دوبتاني ريقل بيتك كسي قطا اذا عده ريقل بيتك مكي اذا عده او ارقع سيد سوق هذا نايان وعي كسوق هذا نجا الجسيرة فقران محيك تاي سببت انا بسمي سوا برادر مفاهميست ويدي راتاي دبعا اي تيك سونا ويدي يرتاي مركز نمالك انا واني من دلالين اهو لالي الوك علي اخ واني من دلالين اه دلك اي نساس اللو دمين ايان يا كي يا وكاسا وحاشيكي و المهم جدينو لواتن إلى بصنة مجارين لواتن إلى بصنة مجارين سيدة الشباب تي المهم مسكحة وغاط أيا كوى نفاد ياسي مسكحة وغاط مرك أغلي كلام مالها نمك والله بالله تلا مرك الله أشام حيوفا أشام حيوفا المهي أو أن شقاهي سنة
oo aan amal haysan oo lacag meel ka soo galay haysan ayay intay wado tageen geeda hoostooda guriga hoostooda intay ku tageen u cadeen wariya qoto dollar qaado wiigi $100 qaado bishi markaasay maskaxda ka wada qaxneen ka wada qaateen hadda kuwaan nabadii nool waa kuwaan oo kale cuniga taageere fiiri ilm dadka taageere dib u baara dib u baara waa in bari aanta nin weyn xanuun qabo cudur qabo oo macnaha cudur hiraasi hiraabiisim ku dhacay ama hawiyisim ku dhacay aniga la hadlima aan u jawaabi ma laakiin adaa fiirsa dhalinyarada kulligooda waa kuwa suraalada ku dhegdhegan waa kuwa suraalada ku dhegdhegan suraalada halkaas hoose halkaa hoose ilaa halkaa hoose way ku dhegan tahay dadka suraalada ku dhegdhegan ayaa waa kuwa inta badan dhalinyarada taageeraan dowladani ana waa aqligoodii garaadkooda intaas leeg way gaaban yihiin way gaaban yihiin xataa akhlaaqda ka maqan xataa akhlaaqda qofkan uu ka weeyahay adeerka oo kale waay abaha oo kale waay xataa macna xoogaa hadalkaad ka gaabi xataa ma gartaan akhlaaqiyan xataa ma diyaarsano ilmaan akhlaaq lahayn waay oo adab lahayn xataa mararka qaar markay commentiyada kula soo hadlayaan marka waxa loo baahan yahay bal fiiriya inta walba cunug walba cunugu ka fudud yahay waa nabad iyo nolol cunug walba cunugu ka jaahilsan yahay waa nabad iyo nolol bal fiiriya hadda fiiri yarkan yar ila hadlaya asxaan yar isameeya waa in bariya profilkiisa gala profilkiisa gala wallahi suraalidiisu waa dhuudhuuban yihiin suraalidiisa halkan waa dhuudhuuban yihiin sida man gabar baa xirata ma wiil baa xirta bal ii sheegay nin suraalkii lugihiisa dhuudhuuban yihiin bal yaa xiranaya goono miya maxay tahay goonona ma ah maxay tahay sootaanan suraalku waxa maqli jir gabdhaha markay labisanayaan goonada xiranayaan suraal ku dheganaa jiro oo ay goonada ka hoos mariyaan oo la yidhaha abuu cumar oo kale marka ilmaanoo dhan waa ilmo abuu cumar abuu cumsuraalada abuu cumarkay wada xirtaan taliinay ka dhigtay fashion waa ku leeyihin xataa kobaha waxay qaataan kuwa aan saqsaanta lahayn kuwa aan saqsaan askaarsho lahayn bay qaadanayaan nooc mina waxa waaye homo ah ilaahay soo hanuuniy ilaahay soo hanuuniy waa ubadkeena kuwaada dhulka lagu jiidaaya ka mida kuwaada baabuurka darsiya ka mida waa jiilkeena 20 jirka ah ee noo soo baxaya berino hogaamin lahaa waaye marka ma inkaarayo insha allah waa u duceynayaa ilaahay soo haday allahuma hadiha ilaahay soo haday oo xaqaad digreysii wax waalidiintood adeeradoodii ay ka qeylinayaan ha ogaadaan ha gartaan inay ayaga dantoodii mustaqbalkooda ay tahay inay dantoodii mustaqbalkooda inay tahay laakiin dictator xuno oo fashil ah oo irhaabi ah oo argagixiso ah oo saan dadka u gelaya ha laga qabto dalkeyga ha laga qabto dalkeyga wuxuu sugi waaye inuu inta khudbada dhamaysto askariga calaamaysto markay kamerada meediyada uu ka hor leexdo ka dib yiraahdo askariga lambarkiis askarigaas waa lambarka okay ha laga saaro xabsina loo diro xataa intaas ugu awoodi kari waay laakiin kamaradii iyo meediyadu haysato ayuu ra-iisul wasaaruhu ku yiri kaka mesh istaag yaa ku saamre yaa talayaag yaa waay u tag macnaha fiiriya waxa daaha marka guriga qolka la galo waxa lagu hadlaa ka badan qolka marka la galo waxa lagu hadlaa ka badan ambarka la dhiibaa ka badan waxa la yidhaahdo afka laga sheegaa ka badan hadda weli waa la saxakameeya meediyada ilaa waxa la hortaagayaan kamerada iyo meediyada la hortaagayaan inta kamerada iyo meediyada la hortaagayaan aa camalkiisu sidaan yahay markuu qolka xafiiska galo ka waran wallahi waa naageystaa nin walba u tago uu naageystaa hooyadaa waxaa ku samay miyaad yeelaysaa wariya ama iskaga bax shaqada ama ka tag talada ama magaalada wadanka iskaga bax uule ama uu xirayaa ama uu dilayaa daas waa caddahay way caddahay marka siyaasadda waa la ysku qufsadaa abbaas ibrahim waa xustaa malayna hadalkii ugu horreeyay mucaaradnimada siyaasadda waa la ysku dhex qufsadaa waa la ysugu dhex naageystaa ninkii nin karmeed oo geesi aabaa ka bixi kara yiri dhihi kara aanagu ma dulqaadan karo askariga maantoo kale ee hadlaa ka mid ah uu yiri mudan ra-iisul wasaare yaa waa wax la ysku tijaabinayo dhihi rab yaa la ysku tijaabinaya yaa waa dadkana lagu tijaabi rab ma shacabkii muqdisho ma shacabkeena intaaseed waxaana macquul inoo dhihi laha askariga istiqaaladeedaani waa gudbiyey markaas waxa macquul inoo dhihi lahaa ma shacabka muqdisho miyaa kuu laisku tijaabinaya haa anaga istiqaaladeeda waan dhiibi marka lama suginba lama sugin khayaarta duuraa la marayaa wallaahi digriga aada u kacsan yaha kuleel badanaa jira aad baan idiin salaamaya wax badan nasii hadli karo waa dhammaantiin waxaa idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.